من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. أول أركان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو مع الكيس أويس ويدون حسين حسابته جلاس كالبعض يدكسي وسرع. waxaan ku jirnay chapter-keenii aha chapter 5 oo aha sets gara waxaan ku jirnay qayb sidoo kale jiray types of set ama noocyada ururada maanta waxaan biyeeyeen arday oo qodobka soo baranay waxaan soo baranay equal set iyo equal set ururada isu dhigma iyo ururada isleeg iyo wixii loo oran jiray null set ama empty set urur badan maanta waxaan biyeeyeenaa dhowr qaybood oo kale oo mid la dhaho subset af Soomaali waxa noqonaya horumo urur kana wax loodanaya proper set waa hormo urur quman ama qumaan hormo urureed kana wax noqonaya universal set waa urur weyn guud hadaba maxay yihiin aslaabna hadaba baashaa daba subset waa subset waxa la dhahaa waa marka laba urur la isbarbar dhigayo labada urur urur kamida xubnihii ku jiray marka dhamaan ku jiraan xubnaha ururka kale ayaa loodanaya ururkaasi waxa weeye ha waa subset waxa laga wado hadii imika ururka ee uu yahay ka soo qaado 1 2 3 ururka biina uu yahay allahumma salli ala muhammad 1 2 3 4 5 xubin kasta oo ku jirta ururka a waa 1 2 3 xubna ku jira hadii dhammaantood laga helo ururka b waxa la oranayaa labada urur waxay noqonayaan ha subset hormo urur taasaa la oranayaa markaa hadaba haddana hoos siyaar galo subset definition kiisa waa hormo urur if hadii all the members of set a hadii dhamaan xubnaha ku jira a are also member ay yihiin qaar iyaguna ku jira ha set b ururka b waxa loo oranayaa then set a ururka a waxa loo bixinayaa set b ama aan ugu yeerayna oranayna to b wuxuu yahay subset hormo urur buu yahay of b b buu hormo urur yahay oo ma hormo urur uu noqdo wuxuu ugu noqdaa dhamaan xubnaha membership xubnaha ku jira a dhamaantood wax laga heli karaa b haddaba hadii dhammaantood xubnaha laga heli karo b waxay noqonaysaa ururadaasi qaar hee hormo urur isku ah mb hadaba waxa saddex qodob baad ogaanaysaa every subset urur kasta oo hormo urur subset hormo urur kasta has at least wuxuu leeyahay 2 subset laba subset buu leeyahay kow milka kooda waxa weeye itself waa isaga naftiisa ururku isaga naftiisa ayaa isu hormo urur ah sidoo kale null set urur maran ama vacuous set ama empty set waxaan oran jirnay urur maranna urur kasta wuxuu hormo urur waa laba shay waa itself isaga naftiisa iyo null set urur maran waxaa laga wadaa imanka ururkan ee 1 3 waxaa hormo urur ah kana hormo urur 1 2 3 calaamadii ururadana kusoo xidha kaasi hormo urur buu kamid yahay waxa kaloo hormo urur u ah ee urur maran baa u ah null set marka urur kasta waxaa hormo urur u ah hee urur maran iyo naftiisa qodobka kale ee muhiimka waxa weeye empty set ururka marani is a subset of any set urur kasta oo marani wuxuu hormo urur u yahay ha ururada kale ee jira yaani urur kasta oo marani wuxuu hormo urur u yahay urur kasta oo marani empty set is a subset of any set urur kasta oo marani wuxuu hormo urur u yahay ururada kale calaamada yar waxa loo yaqaan symbol of subset waa sumada ama astaanta ama calaamada hormo urur waxa loo yaqaan weey raado fursadaba koona eegno waxa lagu yiri let a ururka a wuxuu ka kooban yahay 2 6 4 8 and b inuu wuxuu ka kooban yahay 2 4 6 8 9 waxa soo saarta hadaba hormo ururka subsetki let a ururka a wuxuu la mid yahay basmal waa 1 aan iyo d oo inta ayana la mid ah hadaba hormo ururka soo saar sidee hadaba wax xisaabinaynaa walaal naqaad loo xisaabinaynaa hadaba aan eegno yaani saa laga shaqeynayaa bankooda soo laga shaqeynayaa waa si yaro aad u fudud maadka radeed waxaan leenahay solution waxaan furfuraynaa xabadeena koowaad waxaan leenahay ururka ee baan soo qaadanaynaa ururka ee wuxuu ka kooban yahay baa lagu yiri 2 4 6 8 waa nambarada ee nambarka ahaa halka ururka bina uu ka kooban yahay allahumma salli ala muhammad 2 4 6 8 9 hadii inta ka koobay
waxaan leenahay dhammaan ururka ee xubnihiisan xubnaha sida 2, 4, 6, 8 oo xubnaha kan ku jira members dhammaan intani idil ahaantoodu waxay sidoo kale member u yihiin ku jiraan kan kale. Haddaba haddii urur ka mid a xubnihiisu dhammaantood ku jiraan urur kale, waxaa la dhahayaa subset horba urur. Haddaba maxaa loo qoraya calaamadii? Waxaa la leeyahay marka ururka ee urweynaha ee waa kan, is a subset, calaamadii waa taa, is a subset, wuxuu horma urur yahay urweynaha B. halkaana mid aan ku sheego kanaa la istaagaya, kan xubnihiisu dhammaantood waxay ku jiraan kan waaye, marka waa subset. Way ma odhan karnaa B waxay subset u tahay kuwan? Ma odhan karno. Dhammaan xubnaha B kuma jiraan ee, waayo 9 baa kaa ku jira. Aarti mooye, kaa 9 baa ku jira, laakiin kan wax 9 leedahay kuma jiro. Marka waxaan leenahay B, urweynaha B is a not subset. Calaamadaada haddii saa la yidhaahdo, waa is a not subset, is a not subset of A. B-du subset uma aha, yacni B-du horma urur uma aha A-da, waayo hal element baa jira oo ay ku kala duwan yihiin, laakiin A-du oo tana waxay horma urur u tahay B-da, sabab dhammaan xubnaha ku jira waxaa laga helaa xubnaha kale. Sidaasaa lagu definition garan karaa. Waayo xabadeena labaad waxaan leenahay let C, C waxay u taagan tahay ururka intaa, waayahay D, D-na waxay u taagan tahay ururka hee 1, intaa. Waxaan daba leenahay ururka C baan eegayna, C xubnihiisu dhammaantood inaad aragto mooye waxay ku jiraan D. Marka waxaa la odhanaya C, ururka C is a subset, wuxuu horma urur u yahay hee urweynaha D, oo waayo xubin kastoo ku jirta C D-na waa laga heli karaa, oo 1 waa laga heli karaa. Laakiin baan leenahay D, urweynaha D is a not subset, uma aha horma urur of A C, oo waayo D waxay ku jiraan number 2 oo aan ku jirin C. Marka C dunba horma urur ah, laakiin taa kale maaha. Labadaana waxaa loo xisaabiyaa horma ururka. Waxa kale oo yidhaahdaa haddii sidan oo kale uu sheegi noqdo sawiraantayda ku muujiya iminka, kaas waa ururkii A, waxa ku dhex jira oo leekaaday, waxa ku dhex jira oo leekaaday ururka ururka B. Haddaba haddii A-du ay leekaato D-da, waxaa laga wadaa haddii xubnaha ku jira A-da dhammaantood ay ku jiraan B, therefore wasad waxaa la odhanayaa ururka A is a subset, wuxuu horma urur yahay urweynaha B. Sidaana waa lagu hee muujiyaa. Halkaa waxaan kaga baxnay qaybta koowaad ee la yidhaahdo hee proba subset, yacni horma urur. Waxaan eegnay qaybta labaad. Qaybtan labaad tii hore agsigeeda weyn, tanna waxa lagu yidhi waa proper subset. Proper subset waxaa loo soo leeyahdaa waa qumane horma urureed ama horma urur oo quman. Proper waa quman, subset ma horma urur. Horma urur qumaneed, horma urur qumaneed waa maxay? Waa haddii ururka A, horta marka hore aan ku yidhi fahansiiyo, haddii ururka A uu inta imika yahay, ka soo qaad 2, 4, 6, 3, ururka B-na uu yahay allahuma salli calaa maxamed 2, 4, 6, 3, 8. Haddii dhammaan xubnaha ku jira A ay ku jiraan B, laakiin hal elementi oo qura lagu kala duwan yahay, waxaa la odhanayaa waa proper subset, waa horma urur oo qumane ah. Oo haddii marka hore waxaan kuuri xubnuhu waa iska mid ahaadaan, laakiin imika waa isku mid, hal elementi waa laakiin is dheeri, taasaa la odhanayaa hee waa proper subset. Si kale haddaan u dhigo sawir ahaan, haddaan kugu tusana waa kan, haddii urweynaha A uu kaa yahay urweynaha B-na uu yahay kaa yar, waxaa la leeyahay B-du waxay horma urur quman u tahay kan. Marka macnuhu waxa weeye A-du ma leeka B, is a not ma leeka, waayo hal element is dheeliyay oo adigu ku tusaakeeda 9 baa isdheeraahay. Saa daraadda haddii isleekaan waayaan, therefore waxaa la odhanayaa marka A-du ururka A hee, ama aan idhaahdo ururka A sax, ururka A proper subset, wuxuu calaamadeeda laga tagay hoose, wuxuu horma urur yahay ururka B. Qaabkaa yarna waa qaab loo muujiyo sawir ahaana, horma urur quman aynkaas ayaa hee loo qoraa. Bal intaan dabeyle sat A, sat A is a proper subset, wuxuu noqonayaa horma urur quman of B, B wuxuu noqonayaa
if and only if hadii iyo hadii if every element of a element yada ku jira a also sidoo kale in b ay b ku jiraan hadii element yada ku jira a dhamaantood ay ku jiraan b why halkan daba fiirso intaa ma hadaan ku joojiyo intaa hadaan ku joojiyo waxa ka hadlay subsidka hore hadii la ka sheekada si socoto proper subsid aan laakiin there exist waxa jira at least one element haday hal qoriyo qoray ku kala duwan yihiin ha in b halka qoriyo ku jira b that's not in a laakin a aan ku jirin wakiim kan sheegay ma marnay mid ku kala duwanaadeen kaas waxa la oranaya proper subset horma oo ruqma calaamadii suwaatan saymba laba qodob isna ogaana saadaba oo muhiim ah anset ur kasta kaanad b proper subset ma noqon karo proper subset of itself isagu naftiisa uma noqon karo proper subset marka isagu marka naftiisa laga reebo wuxuu noqonayaa proper subset marka naftiisa lagu darana ururka naftiisa lagu darana wuxuu noqonayaa subset oo kii hore aan u soo daranay ehe horba ururka aha kan laakiin imika marka had urur kasto oo laga reebo isaga naftiisa wuxuu noqonayaa proper subset horba urur quman empty set urur kasto oo maranay isaga proper subset wuxuu noqon karaa horma urur quman wuxuu noqon karaa ana set urur kasto wuxuu noqon karaa except laakin shuruud ay raali hadii iti salaf naftiisa laga reebo urur kasto oo maran wuxuu horma urur quman uu noqonayaa urur walba laakin waa hadii laga reebo isaga naftiisa yaani nambarka laftiisa ururka laftiisa baadoo fiirso tana maxay leenahay waxa leenahay in solution waxa leenahay habad in koowaad la taa ururka a wuxuu ka kooban yahay baa lagu yiri 2.5 and b halka ururka b na uu ka kooban yahay baa lagu yiri 1 2 3 5 6 hadal fiirso halkan waxa jira elementiyada a dhammaantood waxa laga helayaa elementiyada b laakiin there is two more exist waxa jira hal wax ka badan oo is dheer yihiin hadal fiirso imika a waxa laga helaa 2 iyo 5 a baa laga helaa b na waxa laga helaa 2 iyo 5 inta way ka sameeyeen laga hadal kana wuxuu dheer yahay 1 wuxuu kaloo dheer yahay 3 wuxuu kaloo dheer yahay 6 hadii ay elementiya dheeraad soo kordhaan oo labadooda ay ku kala duwan yihiin adeer waxa la oranayaa waa proper subset waa horma urur maqmana ah waayo waxa jira xubno dheeraad oo is dheer yihiin waay toodeli faantaan filay hadoo saa loo qoray waxa la leeyahay marka hore horta a ururka a ee ururka a ee is a subset wuxuu horma urur yahay kani caadi ka dibna ku xiri wax kasto a ku jira a ku jira b na waa laga heli karaa b taas waa inteeni hore casha kan maan ka bilownay waxaan hadaba leeyahay a waxaan leeyahay b ururka b is an yani is not subset uma aha subset yani waxa weeye waa proper subset horma urur baan buu yahay a weliba hakaan ku yeeriyo waxaan qaadan kana kii hore inaga daakan qaadan waxa leena b ururka b is a subset proper subset wuxuu proper subset u yahay ha a oo maxaa dhacay because maxaa yeelay number 1 and number 3 iyo number 5 hawaye exist ayaa ku jira in b not laakin aan ku jirin in a wata sababto muxuu horumar ugu man ugu noqday b da waxaa ku jira saddex element oo aan kan laga helin marka haddii elements ay ku kala duwanaadaan shaygi wuxuu ha noqonayaa proper subset marka saas isagana looga shaqeeyaa habadeena labaad halkan u fiirsana waxaan leenahay ururka x wuxuu ka kooban yahay baan leenahay balada x wuxuu ka kooban yahay a iyo b iyo c iyo d iyo e waa x waana waxa ka koobantay a iyo e halka hadda waxaa soo kordhay waxaan leenahay halkan waxaa soo kordhaya oo muhiim ah intii oo kulan baymaas iyadana waxaan leenahay allahumma salli ala muhammad horta y elementiyada y waa kana a subset waxay subset u yihiin waa casharkeennii hore waxay horma urur u yihiin eegas oo waayo wax kasto way ku jira waa kuwana eena way ku jira oo imika waay labadaasaa ku jira labadii waa kuwa waaya kaasoo keennii hore kaimika lakan xusuban doona waxa weeye y elementiga y ama waxaan leenahay x eegas dheh eegas elementiga eegas is a not proper subset is a proper subset of y proper subset buu yahay because
sababtu waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin h b iyo c iyo d r in x x baa laga helaa not y laakiin ururka y lagama helo halkaa waad ila fahamtay marka barobarsadku waa marka xubno isku midi ay ku wada jiraan laakiin hal xubin iyo wax ka badan ay is dheer yihiin waxaa la odhanaya labada urur waxay isku noqonayaan h barobar sabset horma urur qumane ah horma urur qumane ama horma urur qumaneed taasina waa taa teena muhiimkii aan u gelayna waxa weeye allahuma salli calaa maxamed labadaana saasayno hadhowun labadaana saasan ku dhammaynay dib uun gooray cadceli fadhiyoga haddaba waxaan idina muhiimkaysama la dhahdo universal set waa urur weynaha guud universal set urur weynaha guud waa maxay waa urur dhammaan wax laga sheekeynayo oo dhamme ay isaga ku dhex jiraan tusaale imika dunida oo kale bawo marka urweynaha guud ee sheegaya ashya ka tirsan inay hal meel ka wada tirsan yihiin ayaa la odhanaya universal set ise set waa urur which contain kaasoo ka kooban all the possible element dhammaan inta caqligalka ah for the problem waxaa laga hadlaya ama shayga he laga hadlaya laba calaamadood buu leeyahy mid waxaa la yidhaahdaa u oo calaamada midna waxaa calaamada hore usoo baranay marka imika badanka rectangular form lagu muujiya qaabladiyeed imika a wuxuu ka kooban yahay saddexda a b c ururka a d iyo fna waxaa ku jirta ururka guud haddaba urweynaha guud waxaan oo dhan buu ka kooban yahay marka urweynaha guud wuxuu noqonaya hadhow markaas naaqora urweynaha guud wuxuu noqonayaa allahuma salli ala maxamed a b haye c haye d haye e ama f waa kaba urweynaha guud waxaan meesha ku jira oo dhan dhammaantood waxaa la odhanaya universal urweyne guud haddaba laba tusaale ku fahmayna in eegi doonaa bal haddaan eegno waxaa la wadhi let waxaad eegtaa x such that waa loo akhriya is a student waa ardayda of glass from two a two a bna waxaa weeye x such that student of glass two b waa ardayda two b cna waxaa weeye x such that student of glass two c saddexdaasaan haysanaa maxaa hadaba loo baahan yahay inaan ka shaqeyno baadofiisa hadaba solution waxaan leedahay halkan hadday dib ugara noqono waxaan leeyahay bal halkaa u fiirso mid walba yuu ka tirsan yahay tuu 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 xarfaha kula duwanaadaan laakiin dhammaantood waxay ka tirsan yihiin waxaan leeyahay haddaba ururweynuhu wuxuu noqonaya calaamadaasaan baranay ururweynihii wuxuu noqonaya he waxaan leeyahay eega sajdaad ururweynihii wax kale maaha is a student waa ardayda of class two bis urweynaha guuda wixda ay ka tirsan yihiin waa galaaska labaad iyagu ha noqdaan magacyo gaar ha qaataan a b c laakiin wuxuu waxay soo hosgelayaanun galaaska he from two qura marka waxaad eegaysaa eeda iyo bida iyo cda dhammaan waxay ka tirsan yihiin galaaska loo yaqaano from two marka haddii urweynahooda guud wuxuu noqonaya two halkaa maxaa ka dhalanaya marka waxaan leeyahay eg a ururka e waa kaa hore ee from two a isa barobar subset wuxuu barobar subset u yahay urweynaha universal yacni waxa weeye dhammaan ururka e wuxuu gebi ahaantiiba ku jira xubnihiisu urweynaha u laakiin waxaa jira xubno ku jira u oo aan ee ku jirin oo u maxaa ku jira dee two b iyo two c baa ku jira oo aan ee ku jirin halkaa waxaa sii soconaya weli qodobka labaad waxa weeye from two b oo two b halkaa weliba hadlaan two a dhaho two a waxay sabsad barobar sabsad u tahay u two b waxay barobar sabsad u tahay waa kiimika aan dhiganayni urweynaha u yacni waxa weeye waxay ka tirsan tahay universal setka weyn ee two oo kana galaas tuuga qodobka saddexa waxaan leenahay two c two c na wuxuu ka tirsan yahay bay leenahay barobar sabsad wuxuu horma ururqumane u yahay urweynaha ehe universal setka waa tuuga dhammaantood way ka tirsan yihiin laakiin e qasab maaha yuudu xubnaha ku jiro inay ee ku jiraan ee qaaraan ee ku jirin ayaa b ku jira qaaraan b ku jirin ayaa c ku jira saa daraaddeed waxay isu noqonayaan he subset kaasna xabadda koowaad shaqadeedii waa taa bal hadda xabadda labaad aan u fiirsan a
xabadeena labaad aan u fiirsano u fiirsanad halkan segment segmentigu xisaabta wax loo yaqaana layn dheh bar bilow iyo dhammaad hal halkaa layn ka bilowmo oo barta uu ku dhammaado xisaabta waxaa dhahaa segment waa layn leh bar dhammaad iyo bar bilow markaa segment a b layn baa halkaa laynoo qoro a baa laga bilaabay ilaa waxa lagu joojiyey b laba dhibcooda loo sameeyay halkaa halka waxaa lagu yihi a b distance baa u dhexeeya fogaan baa u dhexaysa b qna distance baa u dhexeeya fogaan baa u dhexaysa qvna distance fogaan baa u dhexaysa haddaa waxaa lagu yihi d waxay u taagan tahay d waxay u taagan tahay baa lagu yihi halkaa aan weliba ku qoro d halkaasina waa e halkaasina waa f marka waxaa la calaamadsanaya waa fogaanta udhexaysa labadaa bood halkaa ilaa halkaa fogaanta udhexaysa d baa la dhahdaa waa or halkaa ilaa halkaa fogaanta udhexaysana e baa la dhahdaa halkaa ilaa halkaa fogaanta udhexaysana f baa la dhahdaa waatan haddaba d ega sajda isa point waa barta on segment ku taala laynka dheer a b halkaa ilaa halkaa weyn intaa waayahay ena waxay dhacdaa halkaa ilaa halkaa marka ega sajda isa point on segment b q b q halkaa ilaa halkaasa dhacdaa fna ega sajta isa point q b halkaa ilaa halkaa ayayna dhacdaa intaa wayn fahmay marka waxaan daba doonay inaan ka shaqayno universalsadka wuxuu la mid yahay marka solution universalsadka in wuxuu la mid yahay baan leh ega soo la samaynayo waxaan o dhan maxay hoos tagaa dhammaantood maxay hoos tagaa waa kan waxaan leeyay ega sajtaat waayo is a point wuxuuba waxay ku dul dhacaan is a point waxay ku dul dhacaan of ama is a point waa point on segment ku dul dhaca laynka he a b urweynaha waa kaa a b urweynaha guud wuxuuda ay ku dul yaallaan waa a b laynka dheer ayaa la xisaabinaya marka intaa marka aysan hadal kuwan haddaba aan hoos sheegno waxaan leenahay d inta yare d oo halkaa ilaa halkaas inta yare daan sheegnay saasoo kale ahayd eeg saasoo kale mogt a iyo b b iyo q halkaasaanu bixinay d halkaan waxaanu bixinay e halkaan waxaanu bixinay f intaa yar he waxaan leenahay d proper subset waxay horumar qumano u tahay urweynaha weyn ee la yidhaahdo a b a b ama u u universal setka waaye markaa layn calaamadaad baa dhiganay layn waaye laynka kale e waa kaa hoose ururkaas laynka e distance ere e wuxuu barobar subsetsna uu yahay u yacni waxaa laga wadaa laynkaa yar wuxuu ku dhacaa urweynaha guud ee u urweynaha guud ee una waayo waa laynka dheer ee a bga ah ee halkaa ilaa halkaasa waa urweynaha guud ee waxoodiga ay ku dul dhacaan sidii ardaydii galaaska tuuga ahaa ay dhammaantood foonto u yihiin waayo ka xigaanuu noqonaya ururka f caynkaasa brober subset wuxuu horumarqumane u yahay urweynaha u noocaas ayaa looga shaqaynaya marka marka urweynaha guud wuxuu noqonaya meesha wuxuba ku dhacaan d e f waxay ku dhacaan halkaa ilaa halka waa urweynihii intaa yare waa horma urur oo ka tirsan urweynaha intaa yare horma urur oo ka tirsan urweynaha intaa yare horma urur oo ka tirsan he urur weynaha waayo halkaana waxaa nagu dhamaaday qaybtii kale ee la odhan jiray brober subset brober subset waxaan ka bilaabi doonaa haddii alla ka dhigo xisadan xigta meelaha intaa aan ku joojino qaybta labaad baan ka bilaabaynaa oo bower set la dhahda haddii alla ka dhigo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu